waxaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho diyaaraddii sidee madaxweynihii hore ee galmudugga ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka cabdikariin xuseen guule diwabdi oo hoggaaminayo. soo dhaweynta madaxweynihii hore ee galmudugga cabdikariin xuseen guuleeda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, waxgarad cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. soo dhaweynta kadib waxaa hoyga uu ka degay muqdisho lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee galmudugga cabdikariin xuseen guuleeda. qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweynta kadib waxa ay ka sheekeeyeen xaaladaha oo iminka uu dalka u marayo. maantay maalin weyn weeye, waan soo dhaweynayno nin nagu qaali ah, saaxiibkeena, madaxdeenna ka mid ahaa, haddana madaxtinimada soomaaliya usoo tafaxaytay oo u diyaar garoobayay muddadii lasoo dhaafay 3 sano iyo xoogaa 4 sano, oo maanta halkan aan kusoo dhaweynay nasiibna aan u yeelanay inaan ka mid noqonno dadka soo dhaweynaya mudan madaxweyne. Soo dhawow marka kowaad, waxaad runtii kusoo haaday xaalad dalku isagoo xaalad adag maray. soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu marayaa. dalkan wuxuu u baahan yahay dad muwaadiniin oo kanaxaha u baahan yahay, oo aan meel kale kaga imaanin, asiga ku dhashoo ku koray oo ku weynaaday oo ka shaqeeya u baahan yahay sida adoo kale. Kusoo dhawow, waa waqti dambe, hadal badan ma rabo, laba waxy ayaan rabaa inaan xasuusin sameeyo. midda koowaad waxaa waaye madaxweyne cabdikariin 3 sano iyo 8 bilood inuu maqnaay uu ii sheegay. anigu mar waxaan bis lahaa intaa qof la ego oday inuu dalka maqnaado waaba saxba maaha, laakiin waxaan isleeyahay waxaad u tagtay inaadan arbushin dadka madaxda ee dalka loo doortay, saasaan u qaadanaynaa. 3 sano iyo 8 bilood markuu maqnaay, 2 biloodna ay ka dhiman tahay, sow xaq uma leh inuu dalka ka tartamo, sow xaq uma leh. mudane madaxweyne soo dhawow, deegaankaagiiood muddo ka maqneed kusoo dhawow, dadkaagii oo ku heelloon kusoo dhawow muqdisho oo xaalkeedu bariga dhexe yahana kusoo dhawow. runtii dadkan tabantaabada iyo wax iskuduwida ay u baahan yihiin waxaan u malaynaa ilaa saaka iyo airborka ay joogeen ayaad ka garan kartaa. aada iyo aada ayaa lagugu heelloon yahay. soo dhawow dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin. qofkii ilaahay u calfaana heli doono insha allah haddii alla yidhaahdo. gabagabadii cabdikariin xuseen guuleeda madaxweynihii hore ee galmudugga aana musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka ayaa ka sheekeeyey xaaladda uu haatan dalka uu marayo iyo inta uu maqnaa waxyaabihii uu ku maqnaa. dabcan sida dad igu horreeyey ay sheegeen, muddo 3 sano iyo 8 bilood ku dhow ayaan magaalada muqdisho ka maqnaa. magaalada muqdisho ayaan ka maqnaay, laakiin dalka kama maqnayn. oo 3 sano iyo 8 bilood dalka meela ka mida waa tegey. magaalada muqdishona nacayb ogamaan maqnayn. waa magaaladaydii, waa caasimadii dalka, laakiin duruufo aniga ii gaar ah oon u maqnaa ayaa jirta. yaa iska lahaa mas-uuliyadda doorasho qof iyo cod in la qabto iyo inaysan qabsoomi, yaa iska lahaa. anigu waxaan leeyahay dowladda mas-uuliyaddana lahayd inaysan qabsoomina iyadaa mas-uulka ah, maxaa yeelay doorasho qof iyo coda shuruudo in lagu qabto ay u baahnayd aa jiray. heshiis siyaasadeed ay u baahnayd, brosos iyo geedisocod ay u baahnayd, waddanka amnigiisa wax laga qabtay u baahnayd, tirakoob dadka in la tirakoobay u baahnayd, shuruuc badan oo doorashada ay leedahay u baahnayd. waxaan dhammaantan ka dhereysannahay sharcigii doorashada bilihii u dambeeyey in la keeno oo la ansixiyey, inta kale isagoo kor loo hayay. intaas waxaa kasii daran doorasho qof iyo cod haddii la qabanayo waxay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo lagu qabto, oo ah in xisbiyo siyaasadeed oo lagu tartamahay la abuuro, dalka laga abuuro. dowladda talada haysaa oo madaxweynaha uu maaragtay hormuudka u yahay, waxaan dhammaantan ka dhergsanahay saacaddan la joogaa xisbi siyaasadeed ma leh, xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan. waan ognahay istaragjarkiisii, madaxdiisii, mas-uuliyiintiisii aan ognahay ma laha.
تدوينا الصومالية وحكتها تعنيسا دور شقف في عودة أنا قرب لي لكن معارض كديدنا إلهي دي كده أرشي ياوا عيد الديدنا مركو عبد الرحمن أدوائي وكمال صدح سنة كهر حزبيري كتر تميلا هاير إيه ديار سدين دولودن إلا ساعدنا وحزبي كتر تنتئس ديار سدين عبد الله محمد شيخ دون 40 تي اس بي سي مقديشو أنا سوحان استعمالها سمتل السقو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمتل كهاد الكرا بل سي سقو السدا نص مين كرايا ورما هي رنمية ورنتي أفر اللي باتنكي ساعدة وحان كهاد لا لبكون إيا شن بقول أو شيلين هو بلاشي بشي أولونا وحان كهاد لا شن دولار أو كليئة عادي ما هو محل مرور يقول شيء قويلي فكر فكر فكر